salaantaas ka dame. Waxaan rabaa inaan wax yar horta barnaamij waxaa bilowday YouTube-ka hadda YouTube-ka aan kasoo baxay barnaamij baan kusoo dubay fadhigan barnaamij la dhaho yaa xaqiiqda raadi oo aan kaga hadlayo waddanka Puntland maanta qaybta u horeysa baxday ween haddaad rabto marka inaad la socoto ama ka qayb qaadato halkaasaad igala xiriiraysaa laakiin hadda daqiiqadahan yar waxaan u soo galay in aan u sheego dadka hadda ay text message igu wareeriyay oo ciwaankii markaan dhigay barnaamijka aan arkin oo le maxaa u soo gali la'da waa soo galay waa duubay barnaamijka daadinku inda la'dihin I don't know de waxaadan u jeedin marmarsiinyaheeda lama waayo moqta waan duubnay weliba markaan live ka ahayn baan Facebook-gana live ka ahaa oo soo dhigay ka dambe markaan ka baxnay waa share gareynay barnaamijka waa aragteen haddana ana waxa igu soo wareerineysa oo igu mashquulineysa oo isaga kay dhigaysa qof ma aragta wax wanaagsan raadinaya adoo calooshu ku buuxdo adoo xumaan kugu jirto adoo dhibsanaysa ba haddana waxa rabta aniga inay igu mashquuliso barnaamijkii aad ciwaankiisa soo qortay aaway barnaamijka waan soo dhigay Facebook-u ku jira oo beydku ku jira oo beydad kale weliba ku share gareeyay aan kayga ahayn intaasna Facebook-u yala ciwaanka meeshaad ka aragtay baan soo dhigay ma rabtid laakiin maxaa rabtaa inaad been isku qanciso inaad ma aragtay ilaahay been u sheegto naftaadana been u sheegto nadiifo ma aha taa beenta u sheegayso nadiifo ma aha midda qabiilka iyo ma aragtay nin jeclaysiga ku shaqeysa ma aha runtaan kuu sheegayaa adigaas baan kula hadlayaa meesha iga buuxisay adigaas aan kula hadlayaa salaanta beenta soo qorta adiga salaanta beenta soo qorta kuwa waxa arkaysa ku dhahay barnaamijka share gareeyay meesha ku soo qorayaan mu share gareeyay markaan ka baxo aan raaco mu share gareeyay isagu meeshan wuxuu ku soo qoray share gareeyay war share gareeyay waan share gareeyay maxaa ilaahay ka baq that's why aydinaan iimaan u lahayn that's why adigiina u cuntaan dhigiinaad cuntaan ilmihiinaad cuntaan gabdhihiinaad cuntaan dalkiinaad cuntaan qof naftiisa been u sheegaya qof ilaahay ma aan ka baqayn qof ka hortaagan kaliya caabudaya waxba ma bahalkeeyo xumaanta shan kun lix kun baad ku daawataa meel kastana waad geysaa laakiin wanaagu wuu ku dhibaa marka aniga been ha ii sheegin haddaadan barnaamijka sheergaraha islaami wallaahi ilaahi waxaan ii sheegayaa beydka markaan soo galo ama facebooka soo galo qofkii isagoo salaan ii soo qoray barnaamijka aan sheengarayn adeer anigu kuuma yeeran adaa iskeenta meesha hayga buuxin waa ku tuuraya hadhow maxay ii tuurtay dhi intaan kaa daba tago intiina salaanta soo qortay baan fiirinaya ilaahu maad saaxiibka igu dheer ahaato ma rabo saaxiib qaa'ina ma rabo ku calooshi ka buuxa waxaan rabaa hal ganbu dalkan ku jiraa dalkan waa loo soo duulay mid dullaala oo dulli ah oo adigu aad u dhiibatay baa u soo duulay oo waddanka u soo kacay ma ka ceshanaysaa ilmahaaga hooyada ma badbaadsanaysaa mise adeer adigoo dibad joogta oo waxaa ku nooshaa la ogyahay oo dulnimada ku jirta la ogyahay baad qabiilkaaga wadanaysaa haddaa qabiilkaaga wadanaysas okay wado laakiin aniga hay beenta ii sheegin ha ii sheegin beenta waxaan halkan la hadlayaa anigu waxa weeye markaan hadal bilaabo waxa weeye waa kaca muxuu ku qoslayaa kan war ka bax meesha qosolkaa hoos ka bax ayuu qoslay aniga maana ku yeerta qosolba ii soo qora qosol ii soo qora waqti la qoslo maa la joogaa waad aragteen maydkibaa yaal waxaa jirta boosaaso hooyo isgubtay toddoba ciyaal haysata maxay isu gubtay waxay siisay weyday wax ay siisay weyday adigu maxaad faafisaa adigu maxaad sheer garaysaa markii candhadeeda ee gabadhu ka sheekeynayso markii dalkaaga burburkiisa iyo baabiisa iyo lacagta lagu duminayo la ururinayo markii hooyo halkaa kuu fadhido iyadii ilmaheedii aan fara ku hayn nafteedii aan fara ku hayn gurigeedii aan fara ku hayn ay rabto inay adiga ku dumiso ama ay rabto inay dhiiggaaga iyo burburkaaga shilin ku qaadato oo maalmahaas ay ku qayisho kaasaad sheer garaysaa yaa useless wiilkaaga iyo gabadhaadu yaa useless hooyooyinkana maxay marayaan maantay ciyaalkii waxay siiyaan intay waayaan inay isgubaan ciyaalkii waxay siiyaan intay waayaan inay isgubaan inay af meydku usaa isaga dul dhaco oo afar afar loo duugo reeraha inti kalena ay baahan tahay lacagtiina guryaha taallo kuwii isbitaalada la keenay orday soo daawada barnaamijka dhallinyarada hadlaysa ee codkooda soo gudbinaysa ee wadaniyiinta ah ee geesiyada ah ee akhriya adduunba u shaqaysanaysa ee sidiina qurunkii qabiilku ku jirin ay soo gudbiyeen in youtube-ka ku duway ee socon doona ee la yiraahdo runta ka hadal xaqiiqda ka hadal baa la yiraahda raadi xaqiiqda waxa beenta iyo barobagandada iyo beenta aad isu sheegaysaan waay waxa beenta iyo barobagandada iyo inta xun baad raadisaan intaasaad sheergaraysaan intaasaad faafisaan
أنا أقف كان واحد فوق النساء وسلام عليكم سلام عليكم تلين كو عذاب أو واحد إنه جبوا بنت عدي الله يشيع إنسان أو واحد إنه جبوا إذن كو سلاة أتاعن أمضى على سكود رئيسان أو واحد إنه جبوا حوالي ديجنا أتكو قبيس إنسان يا حرامين واحد كان يدك ما أنت إنا إنه جبان واحد كان ما أنت إنا تجارتان مدح مدح بين إني شريسة مركي ربان أركان دبكو إنا كعانا بنت يهنجبات دلا سفرستا حتى مركي أمضى ضيو كعسان أنقن عنكرين وما ضاري وكعسان عن قن عنكرين وهلا يا هذا محقه هذا الدني هذا وهلا يا محقه هذا الوح قن عنكره أما ضد كعسان أما ضد بعتيسن بوكسين كرمية هذا نكون داي يا قرن يا قبي يا رديست يا أهل النار يا أهل النار هاي سو قرن أنا قصلان هاي بين هاي شيء نادر إيجا بحماش أنا إسكال تلف كأنا قرقي عن كده هلا يا دو إما بيشو هذه أكو جمنا ولستيد هذانا لالوش يبختي يشيل حارانا وما قاتو إن جرجا يجنا كدميو المها يجنا سيو حوجا يجنا عنا كامن يلا يودن أكتهي إن هذا فري لا تسع شيل حارانا لو ريكتو إن هذا فري لا تسع قبيل لو ريكتو إن هذا فري لا تسع دول من لو ريكتو لكن شير جريسو بختي هذا قاضو أدو هو خفاف لكن هالشيء هذا يكدي بويسو هذا يكذب ويسه هاي إذا إسقوا ويسه مركي واحد سيسه ويدا المهدي واحد سيسه مركي ويدي هاي إذا إسقوا ويسه هذا يكذب ويدو هذا يكذب ويدو هاي إذا بعديها كتمي أنا حنون سن حبارسن أنا جادي بسكت أنا جدا كرن هذا يكذب ويدو أدر واحد إسقوا شيء ويسه ما أنت قيام لطق أنت عدون كناش هنا إسكسوك أنت عدو تاعن قوقع إسوا إسكسوك قبيل كار إسكوادو بل عرقنا مالن نفطك قبته أما حنون ير أكودعه بل قبيل كونه وحكوتره باهي ير مالن تكو قبته بل إنه قبيل كوحكوتره تاسن كاسو جايا تاسن كاسو جايا لكن وحن ليه وحن ليه أمد مركي أيدن تير يلك صحته أو أي جارته أنا وأد يأد بنهرت وها وغفر حسناه إن غير بدل ما أنت ماشي تغنين أي جارن because waxay taa ma taqaana muday iyagu qofku marku dulmiga uu daacadu arko marku sugo oo dhaho aleer maxaa iga galay tan maanta taagan shacabka nafkiisu iyaga nafkoodu waa dulminayaal waa khaaimayaal daas way ilaahay cuqbada ugu riday oo lacagtoodi hungurigi looga xayiray waa imtixaan ilaahay u gacantooda ay ku keensadeen baa laga goynaya iyaga nafkooda ogaa دلمي جرا إن ينكر هذين أمركي أمد دلمي كوسعده أما دلمي جرا الله دور دلمي جنا جرا قبيل درتيس وقرسن جري ما أنت واحد صوص عارنا وحويه حقيقة معها جعل كمعها يجي بقى هنقولي واي يجي بقى واحد عنان واي يجي بقى واحد كل قاقان واي ده أنت أكو قصب تمرك إني صباحان يجي بقى واحد عنان واي شعب كنا في قاضي قائمين قف كم ماذا هذا كوا أنا مركو أجي الشعب كونه خائن يه ده والله صعدا أدو جرجا واتقانا المها واتقانا نينكا واتقانا ماشي بكش قيس واتقانا وإني يقانا ما أنت إنا مركا أب جبتان أو ما أنت هو يوين كيس جبان أو ما أنت كيس بطال كين وحلوة أو ما ركت أي ألو هلو ان او هويه دي ماركت ماي مقليسان سو قرها هدا اي مقليسان بليس نيت باي سو عاي ماي مقشان ان ماركت ما انت هيركا لغارو شعب كنفكود قيب كلا هين مصيبه اي قرينايين او ودين او ودين او ودين او قرينايين با قبستاي واخ كلو غاري ملح wax kalo gaaray ma jiro because marbay war heeda dulmiga haddu dhaw yahay dulmi wuxuu intu dhaw yahay baa laga hortaga xanuunku markuu bilow yahay bu daawaleeyaa laakin hadaa sukto hadaa hadii xanuunku ugu dhaco madaxu haduu ku xanuunayo oo aad seexan weydo oo aad joogi weydo oo aad fariisan weydo waxaad raadsanaysaa si degdeg ah inaad kinin taan nolo u laqdo si aad u qabowdo u fariisato may suudayn kartaa waa maya hadaa suudays waa waalane xanuunku marka uu dhaw yahay bu daawayeesha لكن ما يشو مركي أوكرانيك نقضه إياه قاسوا عين لو كرانيك نقضه لكن واحد درتاي مر أيك سيف عنو قبل كرين إياه عن ما أنت جارين هير هو ينقاد يسقبان
iyagoon gaarin heer ay baaba'aan, iyagoon gaarin heer meesha u xumayd ay gaarto oo meel walba xiranto. Hadday ka hadli lahaayeen way gaari lahayd, way gaari lahayd. Laakiin haddana maantay banaanbaxa iyo maaragtay markaa rabto inaad wax samayso waxaa qalada oo aanan u diidana reer Puntland marka kaleetana xanuunka iyo xumaanta way dhagaystaan. Markay soo baxaana wax aan macno lahayn bay ku mashquulaan. Inaad did yar oo uu kuu dhisay allah u naxariistay maxamed siyaad barre oo ka dambe aan lagu dhisin hadda Puntland waan tegay waan soo arkay anigu jid maxamed siyaad barre uu kuu dhisay oo markaa marayso ilaahay ogya xaalkiisa inaad gubto oo inta xumaydba sii jajabiso burburiso ma wixii aad raadinaysaa xaqiiqda ma isu sheegtaan dadkiinaan beenta ku nool xaqiiqda ma isu ee ku nool Puntland runta isu sheega runta isu sheega adeer riyaal runta isu sheega. Marka aad duminayso ma aha inaad laamiga gubto inaad dhagxaan meelaha laamiga dhigdhigto taa maaha wax lagaaga baahan yahay yaa dulmiga kugu haya dulmiga see looga hortagaa ma wixii aad haysatay iyo meesha aad maraysa xataa oo wadada ku ahayd baa la gubaa maya lama gubo qof raba halgan meesha uu istaagi lahaa oo halganka ku raadin lahaa ma gubee wuxuu sameeyaa halo alaykum assalaam life aan ku jiraa ma la socotaa haye igu jir wax yar abaay intan yar baan israacinaa ku jir khayr allah kusi inaa meeshi marka aad adigu markaa banaanbaxayso istaagi lahayd oo adigu adoo banaanbaxaysa istaagi lahayd inaad gubto oo dhagxaan ku burburiso oo haddana god ka sii dhigto si biyaha iyo qurunka iyo kuu soo qaadaan waa qalad. Waxay ahayd meelaha aad ku banaanbaxaysa idinkoo saliim ah run haddaa sheegaysiin inaad oo idinka naftiinu balaayo inay ku jirin oo aydinaan rabin inaad codkiina soo ridataan inaad hooyada ilmihii dartood marka waxay siisan weydo iskubaysa inaad badbaadisaan haddaa rabtaan ma ahayn laamiga kuma mashquul lahayn garangaro intaad soo urursataan isma gubi lahayn ma garateen isma gubi lahayne waxaad samayn lahaydeen waad ka hortegi lahaydeen meelaha munaasabka iyo meelaha lebaad ku banaanbixi lahaydeen. Aad baan anigu u dhali lahay kumana soo dhaweynayo inaad laamiga gubtaan inaad hantida burburisaan inaad jidka dhagxaanyo tuutnaan no kaas banaanbax maah kaasu ma aha qof wax ka maqanyo wax raadsanaya ma ah. Markaad rabto inaad wax kaa maqan soo ridato dee waxaad wadadii aad u mari lahayd waa taqaanaa kumana soo celinayso waxna kuma siinaysa adig baa bool isku rida adoo awalba inta lagu haayay oo ceeqa kugu dhegsanayd oo adayo hoogtay baa haddana god isku ridaysaa oo dhibicda ilaahay keeno meeshii ay kuu mari lahayd aad isku daloolinaysaa. Ha samaynina haddaad run qabtaan iska dulqaado waxaan idinkaa ka dambayseen idinkaa ribteen idinkaa maaragta been isu sheegayseen tiibaana laynku cinqaabo maanta waana inku macda in laynku cinqaabo maanta cunto aa weydaan si aad usoo baxdaan. Laakiin haddana waxa aad samaynaysaan anigu inkuma raacsani halgan waa okay inuu qofku xaqiisa doonto inuu iska celiyo qofka dulmiga laakiin waxa aad samaynaysaan wax fiican maa. Ku soco walaal soo dhawo magacaagi meesha iga soo wacayso walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu may maqlaysaa? Si fiican Naadir ku soco. Walaalay oo hooyo soomaaliyeed baan ahay runtii waan muxuu ahaa waa aad iyo aad baan waxaan maanta uga xumahay oo aan uga qaracansanahay haddaa youtubeka dhinacaanaan cabaar kaa dhegaystay haddana caalamka waa meelahaan soo marmaray maanta dhan waxaan wax fiirfiirinayo online ku jiray muxuu ahaa waan aad iyo aad horta waa filanaynay xilli uun inay dhacayso laana meeshan waa dhimanayd moogtahay meel xilli laakiin waxaa sugaynay xilliga ay macnaha iyagu heeryada iska qaadi doonaan ay iska qaadayaan ama ay damiirba macnaha dad damiirlaba ay noqdaan laakiin sidaas sheegaysay waan ka xumahay in haddana macnaha ay iyagu caradii ay qabeen inay dhulkii ay dhisteen oo iyaga cashuurtooda laga qaaday inay ku burburiyaanna waan ka xumahay. Taas isbedel ma keenaysaa? Waxaad rabtase ma siinaysaa walaal? Waxay raadinayeen ma siinaysaa? Mise iyagii bayba sii maxay kula taadi bal fikradaada ka dhiib maya ma siinaysa dhulkood dadkood dhulkoodii waxay iska burburinayaan.
هايان دول كودي أي دستينو عشور تود الله قاعدين بيسكبوا البروني سات الله بعد أيك يبغى واحد للإسلام مركي يبغى واحد ليريد بع صادر صدوا ولا صادر صدوا نوكي بيجوا بيان أو نوكي بيبابين أيان أو بندي بيدمين أيان مركا أيك يبغى قفا كجرا قفا حتى ما يستسوغا ولا ليالو قفا كجرا هكا قوينين السوغا ويقبرنا واحد يربان سينا انت هذا صور ميستو أبا يهي أو بنت كوهلا يا واحد لي هاي ومدي ودن باكي واحد ملين يا ربطين ايكا هذا الشو واحد لي انه هاي ان بودلا واري منايت ويدا شيء لكن واحد لي هاي ومد رير بودلا واحد لي هاي وار إذن كو عن دولكي نسك بربورين إذن كو عن دباتة داس انتا لغي إذن حيساتو وار حقي ندونتا حقي نضد أنا يقول الله اللي جري مركل الله رب بدلهم باناي لكن وحي يقول أورنجرين وحي أورنجرين دل يرد قيبت مركل الله اللي أورنجر وانا الحفرة يا وانا الدليا وانا الحفرة يا وانا الدليا ماشى وحكي ترى عبورس طبق وحي لس العسيه وعبورس بيمبي أنا أكو هاي ستب بيمبي تاك شيئين صوت أحد أي رنت هاي ما أنتي محيط إنك تقول للاي لكن ما أنت أودي ويشين أول إيجا الربين هذا واحد صوصار أنا واحد أركا إيجا واحد عوني لهين بلوجو تري قص دول ميجا مركز أدوه رالي كنا قطه أنا دين عكلا لقى إنقابة ولقو إنقابة الشعب كنا في قدر دالمين أنا وأمين سنة ولاي أروح وانكيابة ماشوا ما وانكيابة وانكيابة دت واسلع سيهين دت ورفات سيهين واحد واحد مدابة واحد سهرنبا دت كبا واحد أذو واحد كسر نقنيسا دل كبا مركز تكت واحد كسر نقنيسا أذو كني يتبسن وواحد لما تطلق دق ميسو ودت كعد أديك يبي كل يابين يروح يكون هاي سنة واحد وعلن تاي مركز لكن أنا واحد لعيب حتى سوق قبل تدت بلنا سوق وقت معي أذو سير أركتا سير أركتا أرنت عن مانتي برنامج كورتا وحوي يعني وكد أدب يتابطي إن مرتي سيدان وقلو مراديو ومد مد اللبار نمن كان حمر ربشادة كودي الربان دب إني أول كاكي عيان حمر مركو دبكي وكي عواي هدان حقاس آدي إلا نمن كان والي أقيا والو وطا مع الدني مع أحمد مدوبي مع كو حمر جوغا ركبا ودين أول حمر بيهي فوكسكو إني كي عيان دادك ما داما ببولايشن آد أمبادن أوكال دواني أو جوغا تي ويش غين ويسي هذا waxa muqata in loo wareejiyo dhinacaas oo la rabo in maartay xagga bal hadana maxaa la dhahay waxaas dhali way koy ku daymay ahayd wixii la dhijir maamahdi ay iga maqane sidaad u aragtaa ragaas maanta jooga qaybina joogto qaybina ku sii socoto in meeshii la filayay maanta dani inuu dalka iyo dadka rafaadsan uu wuxu qabto inuu maanta ka dhigo bohosha cadawgu ku soo ururo loogu shaqeeyo shisheeyaha lagu ururiyo inta xun سيدو أركتا شعب كسمحات كلا هذا سوق كويس لا بدك إن واحد كلا هاي شيء هذا الكاس إن سيداس نلقطورت دني إيو دني إيو نمان كا ماشي يمي و ودمره ولا بدك لقد واسكومي اسكوميل بينه وحوا ذا وطن ما أركتا سوما وح سوما ليلة ذا هاي نما وذانا واحد نش شيء يا بي وذان تاسي وقتا تلبعد وايدا تنب بدلا وياهيد وشي سوما ليه لقدري لها لقدمين لها إن كلا ده دني برصة وين قعد برصة دي سواء إن قوة إنه سوالي إنه كدله إنه كدمي أفهمت سواء فريلا تقصع وحوي إسقى هوس دي سلوك بختي دت كسيبة معلول قل ما نيا جاس إسكو جبيا جري بعدك ومحادت كي بعالباب بده حرتي أفر إياه لبعض تقصع واحد دني هي ساهني سوالي وين بشاري أرت وحوي نفتي وقف هذو تيسة دريالو تكلا كدرة تيسة هدريالو تنقل يوفيرين isaga iyo saaxiibada uu yimid oo isku mac dadka Soomaaliyeed oo reer Puntland waxa leeyahay war waxa weeyaan ismuujiya oo dad iska dhiga idinkoo aan dalkiin iyo dadkiina burburinayn mudaharaad nadiif ah oo aad kaga soo horkajeedaan shadaadinta idin soo qulqulaysa lacagta la idin ka qaado cashuurta ah maxaa u bixinaysan diida cashuurta diida hadda waxba la idin ku qabaneyn oo dollarka la idin ka urursanayo dad badan baa wactamaayo waan jeclaan lahayn hadalku ku daayo dadkii aad soo wada wactamaayo waan ka baxayaa dadko dhan oo igu salaad isnooleeyaa baan idin leeyahay nimankana waxaad muujisaan ushiid Soomaaliya ushiid lagu dubin lahaa idinka weeye isnooleeyaa xayis ka dhiga xaqiinada doonta qofta manayuu macluul meesha ugu baxtiin waxana isasiya dadka masaakiinta oo idinku idin la degan oo idin la noolna war wax siiyaan eeyir cuqubada idinku dhicina iska heeryada ceebadna iska roga odayaasha hal bay oo galanaysa odayaasha Puntland oo awl ba umada isku hayay kaalintii waad gabteen shir ayuuban leh culimada shir ayuuban leh
إن ما أنت اللي يدين كور بختيه إن وش اللي يدين لدعه إن قردو بيصور لما أبطل إسكوس وشوا ولا عيبه دين إسكتر عيما ما راح نوح يستانين وعلى دين عقال بأنه هي علماء نونا عقال لما ليه العلماء لما ليه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وما صنطاي هاد بانك على ما هذا علمنا thank you so much ولا شيء واوح لقى حماده آد يا آد هلو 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 السلام عليكم عليكم السلام مقع عيو ماشا انك سوى عيس ولا علي مقع عيقا وحانا هي هوية الصومالية وحان كاسو وعي لندن يوكي ما شاء الله سوى دو برنامجك على سعوتي سفي عن سفي عن بان اولا السعودة نحال لها بمانتي جراء يوكا هربا kusoo waxaad ku darsan lahayd sidaad u aragtaa laba su'aalood baan ku hormarsanayaa waana ku siinayaa waan soo koobaysaa dadkii badan oo iska soo daba dhacay taa Soomaaliya ku jirta marka sidaad u aragtaa adigoo rabtay inaad aad doonato in jaad yareed inaad meesha dadkii dibka kugu haya aad ilaahay aad adiga isku noqoto heryadaadi cunto dad meeshaadi aad baabiiso iyo cadawga maantay u aaday xaggaas inay haddana halkaas markay inta wax ka waayeen xagga ay nafka raadiyan labada soona koob walaashay macaan walaal macaan aad baan kuu salaamayaa nadiif oo runtii arintan arin muddo socotay oo maxay tahay wax fudud ma aha Puntland waxa ka halo oo ka go'ay halo si fiican ku noqo ku soo cabay lagu maqleen oo dhawada ka xun miya halo maya waa ku maqlaya walaal macaan codkayga way u soo noqnoqday marka waxa weye walaal maanta waxa dhacay waxay sameeyeen wax fiican iyo wax qurux badan minna toona ma ahayn runtii dad horey u mudaharaadi jiray maaha waa dad caqabad gabadha waxbaa ka hadlaysan I don't know waxbaa ka qaldan Hello. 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 Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Walaal maan wa ku salaamiya aad baan ku salaamiya nadiif ay waa la socdaa arimaha waa la socdaa horeyna waa la socday waxa maanta dhacayna waa la socday waa wax la filayay. Ku soco adaa aan ku dhageysanayna ku soco. waa wax la filayay walaal dhibaatada maxay ahaytay maanta dhacdayna ma aha wax maanta kaliya ah dadkan dad amar ku dhacay ee Puntland dad amar ku dhacay weeyeen maxay lagu xisaabtami karo iyo dad maaragtay laga hadli karo inta toona ma aha dhibaatada maanta ku dhacday ma aha ilaa iyo maalintay doorteen ninkaas iyo ka horba way haysatay waan gartay maxaad ka leedahay marka loo soo toobay waxaan kaleeyahay wayga loo maro mudaharaadka raadsada ma aha inaad daanka iska burburisaan ilaahay idinku ciimayo idinku barakeeyey oo siyaad bare ku siina inaad iska jabisaan xaq uma lihidin cidinkana haysayo cidida fiirinaysa minda tooni ma jirto minda labaad oo kaleeto aan sheegaya waxay tahay Puntland waxay noqotay godka soomaaliya laga dumiyo laga baabi'iyo waxaan leeyahay marka meesha iska qaada oo dulmiga iyo dhibaatada ina haysata iska fujiya ayaa noqon waxaa noqonina ush lala dhacayay soomaaliya reer Puntland maanta cuqubadi waa haysataa ma isleeda waa haysataa maya cuquba haysataa mid ka weyna way ku dhacaysaa runtii nadiifay bisareexa haddeer waxaan arkaya nin ku jira life oo ka hadlaya oo leh farmaajo loo soo diray farmaajo dadkan qarinaya dhibaatada nagu haya farmaajo loo soo diray idinma soo dilin idinka doosiina ka dilaacdaan dhibaatadi aad wadeen oo soomaali ku wadeen idin siyaasi anugu reer Puntland baan ahay reer boosaasaan ahay waxaan ku qancanahay inay dub iyo dalab noqdaan oo cer laga dhigo because waa shaqaysteen ma waxaan rajaynaynaa inay dantooda gartaan inay dantooda gartaan iska dulqaadaan iska dulqaadaan dilaalka loo soo diray dilaalka loo soo diray meeshoodana aan iska duminin iskan celiyaan niman markay xagga wax ka soo tari waayeen aad baan walaashay kuu salaamaya dad baa soo wacay badan share garay barnaamijka hala share garay barnaamijka share garay Garcia meesha loogu talagalay Garcia halo salaam aleikum halo
ولا على يالو تلفك كلا سوق وح وهل تلفن قف مركي لقى قف تقف كهذا ما يستقف كي ولا بدق عن سينا بليس كلا سوق يدين كم هاتسن عليكم السلام ما قاعد يمشى كسر لا بدق قهاي ستأكل سوق أبو حام ده كعب بدن وصور أرتا واقح ما هاي إن سومار أرتا مظهرات سكر يفهمان أنا وين المظهرات ومرت دواتوين كذا كوك على هاي استسقى لهم وجع لهاي لكن سمع كسر كذا إن أقول واحد مظهرات أدمرت وعبر هي أدد ببورس تجيبسيد لا ميجي تايل كوكتيد عاد محل يراه ذا دباتوين سميسيد ما كسر كذا لكن مظهراتك وأقرا صحوة ملو محل مكاني كرتا عد عد لهيت سمكوي اللي كرتا ولا الكي معه أنت دي حتى كورباني وصومالي تشوغ وحان انا ورت تشوغ لما كسر كذا واحد بضم بانا في السوشيال ميديا كان لي حتى كورباني وصومالي تشوغ وحان ورا مظهراتنا دكي وحي دين هي وصورة وصورة علي ويدين ايام القاتان وحي القاتين تاير ملو والبي تكي وحي كوكبين تاير dukaamadii bay sitibiyeen nin kuwa maxaa leeyahay nin baabuurkiis maskiin ah oo ku dadkii xataa dhibaateysnaa oo aanu helaynay ahaa baabuurkii ka sitibiyeen marka taas ma aha taa tuugadii way tuugadii baa wax iska dhigaysaa dadku banaan baxaya ma aha hadaa aragtaan idinku cabanaysaan qof dhibaato geysanaya iska qabta idinka shacabka iska qabta markaas xaqaagana helay wax arabtana aad bandhigi kartaa laguna dhageysan karaa laakiin kii aad ka soo horjeeda walaalkay wuxuu isaga kuwa u shaqaynayaa jira oo isaga kaa dhigaya inay kula mudaharaadayaan kaasu marka si dantaada ana ka fulinhadhowna wuxuu rabaa inuu ku yiraahdo ila waa in lasoo dirsaday inuu ku yiraahdo haddirta lama soo dirsan wuxuu ku leeyahay waadigii xiray waadigii baalka layda dacweeyey waadigii yiri isaga waxayama dhulkaa ku xiray mise laamigaa ku xiray mise dukaankan dhul ka adeeganaysaa ku xiray mise qof baa dhibka u geystay almina aad meelaha laga xukumo dowladda aad almina meelaha ay haystaan stationada iyo meelaha ay iyo ku shiraan iyo aad meelahaasa u baahane laakiin shacabiyo laamiga ma aadaye hay weygii dadka lagu adeegahayay buu taayir dhexdiisa ku gabayaadukaankii dadku ka adeegahaya mujibinaya wax macquul maa okay taa intaasaan uga baxayna hal daqiiqa kuu dhamaatay daqiiqad baa ku waartay maxaad ka leedaa nimankan qarandumiska ee dilaaliinta ah ee hadda xarun ka dhigtay haddana puntland markay xagga u shaqeyn weyd oo reexamar ay dantoodii fahmeen oo caqli yeesheen oo kuwii dilaaliinta ah ee dibadda lacagta ka guraayeyo cabaadku ka dhammaaday ay dhegaysan waayeen oo dantoodii ay garteen haddana dhahay meel kaloo ka fudud baan hayaa oo dadkooda iyo madaxdooduba ay boorsada lagu ridan karo see waaragtaa iyada ku soco soona koob inaadeen dadkaa badan dadka dhan waxaan rabaa intaan ku jiro inaan jaane siiyo soo koob haye horta mudaharaadka joojiya in aad sida mudaharaysan mudaharaadan haddaad mudaharaadaysaan kii etoobiya oo kale kii carabto kale mudaharaada ayaa jirta seexseexda maxaa la yidhahdaa garoonka diyaaradda seexseexda cuntaha aado doonina isbabadel haddaad cunta doonanaysaan si la yaqaano mudaharaada si la yaqaano idinku aan dhibaato sameynayn u mudaharaada warkiina qorta laakiinse inaad maaragtay qulqulxiya dadkii qayro iyo maxaa la yidhaa buuq iyo tayr gubtaan waa dhibaato taas halkaasa loo gudbaya dadka waxaan u sheegayaa qaabka loo mudaharaado maalinna mudaharaad iyo saacadna mudaharaad waxma qabto waxaa u socdaa mudaharaad bilo ama ugu yaraan isbuucyaha uu socdaa waxaa kuu soo haray meeshaan puntland puntland anigu waan ogahay waxaa haysta iyo maxaa la yidhahdaa kismaayo waa laba nin oo wada socota nimankan muqdisho fadhiyo oo qalqalinaya tabarna ma hayaan dadkoodana ma rabaan laakiinse meesha soomaaliya mar walba ay ka dhimato iyagii meeshay tageen maanta oo caawa qayb baa joogta qayb kale waa kusii socotaa waxa weeye meesha maxaa iyaga ka dhahaysa meesha maxaa ka dhahay maxaa geeya meesha waay waa loo yeerta ra'yigan in cabdishakuur iyo xasan sheekh iyo nimankaale musharaxiin baan hoo tartamahaya waxyaalaha ay la leeyahay ku tartama waa wax loo meerinayo waxaa looga soo meerinayaa meelo kale meelahaasna waxaa loo soo marinayaa puntland iyo kismaayo anigu wax badan baan ka hadla soomaalidu ha fahanto axmed madoobe iyo deni sababta ay uga maqan yihiin doorashada soomaaliya oo ay mar walba caqabad u noqdaan waxay daba socotaa boqol sano ka hor sababtii oo dhulka soomaaliya loogu bixiyey ogaadeen iyo majeerteen ay soo kab walaalkay soo kab dadka badan intaa ka badan waa dhamaysata labadaa daqiiqo maxaa kusoo koobaya na adeer waxaan kusoo koobayaa si kale iyo hadalkayga loo fahmin nimankaas maxamuud sale baan weliba weeye waxaa baalka leeyahay boqol ka sano soomaaliya ku taagan war qof ma rabno anaga shaqsi ma rabno puntland
وبدلن ولا وضد دست ولا وضد ليه وح ما أنت دتك بابا أي وضد دمنا عينا معها قبيل كليه وحوي أمد جوكتي ما أنت هوي إسقبتي تضبع عيال اللي وح إسقبتنا وقاعدين وح يسيسي ويدا وح أصلاً نقوم مشغول إننا رجال هبل إيو هبل أو هبل أو يوقف كل ورقة دارة توقف عن ربين إنه وحليه دمتو محي كجرتا محاسن لقد بون دت كان كنول ماشاس ما دمتاز موحي كجرتا إنا اللامية دو قبان مثل دمتاز وحي كجرتا كوة ما أنت إسقر رصدي مالك استوي جوعان سقيمي حرمته وإنا يقع باران أنت أسكلي وكون سوكو بدو ما تسا دم توضو وحي كجرتا سلي يقانو أولا سن أولاقات تشري وحان لقات تشن أدونك وحلقوا من نقضو dadka iyo xaruurta iyo maxaa la yiraahdo dumarka iyo dadka wax magaratada ah oo nimanka waweyn ah oo wax magaratada hadaan la hoggaaminin oo dadka aqliga loo aqliga saaxiibka hoggaaminin rag iyo dumar dadka aqliga ah aan wax hoggaamin waa lumaya marka mudaharaadka waa wax la yaqaan laakiin suuxiina loo qaadan yaan aad baan kaaga mahadcelinayaa haa haa weey kalmada een meesha la yiraahdo budlaan een sanad walba laguma jiri karo 4 sano hadda maystee وروح اسبدله ولا يقانه وقال له لا نيو والبعض ترى آخر سنة هذا ما نفسي بقى بخصوب هاي آخر تيسة حدا ما يستدي ما أنت إيه هاي ستة وأنا عرقتها بهم قري الآن مركب يكون عليه صوبحين لكن هبكي وصوبحين أنا وان دليل سنة وانك سلام يا ولا الكي أدب وما سنتها قف كنا نكتبناها هاي ولا سيد وقرا دوم ما سنتها هلاو هلاو السلام عليكم عليكم السلام ولا هذا سوكو بس لا بدك غاي ستة كسوع برنامج ولا سعوتا وما لينا يا ودبك واش دبا جوغاي برنامج ولا سعودي وما سنت هاي قوشه هذه امه سؤال دبا السلام يا مركا هدان كا هادلو حالته كتاي ودنكا يا مانتا هلكان تاغناي وي كل دوتا مركا مظاهرات كان مودش لغا بابليو سومالي تن وماها او وخا او وخ قبياليسن ماها قبيالنا قرن ما نقطو امه سؤال مركا واخا وشيغي إن دناش الشيء اللي هو قنعيه إن النقطة ماشى ما دعمه أمدي وحفانتي أو أمدي إسرائيلي أو شعب ككلت عد كذا ديبن كران لكن تربود لان شعب كذا أيين ضد وحفان سبب أهين أيين ضد هردة أو ما ركت هرد هردة ده سمع أنا أهين هردة بالك أي تهردة هرد قبيل يهردة ما ركت أي أي لجيه فين حد أنا يج أي وح يكون نقدام با سيدو أركت إن لقديكتو ماشى بهاش مركان نقطة أو النقطان مالها اللجوء قبضوا عدوا جدا ليسوقي. وعنو أركان نصيب درة شعب قبضة وشعب كصومالي أوفي عن هذي النقطة صومالي مركي دبعت صو سوي جهدو هذي النقطة واحدة صو شعب كصومالي أوفي عن لكن سياسي تضحون أدارن تكوشان وايو وعيو كجيران حري كجيران صومالي ميروان هرمر بيروان ما أنت وارك تشرين كي الصومالية كم شقين يلي بطلن دولار هالاستعمار قف مع ما مساكينه أما قف الدكان فرطي دولار صو استعمار يا أمريكان بوجوا شلين كاجي شلين وعيلين دولار ما ينكر تاني وعولي هاي دولار كاستعمارة تنتي بس هي قوي دعيا بركة وحلي هاي شعبك وحنو أركا إلا عقابيه الصومالي ودلنا شعبك ويكجرا هرجيسا دا ادي ادي وا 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 كو سلام يا دقلها وا دمس طيب معا ادي ادي كو سلام يا ددك واخ وا وا بدنين وركي لغا مودا غاري كرو لكن نين ولبو ماركا سو قبسطو لبد كلمه اوو فودو ما ان بوستاي قبو و دحايا يا ودو كو سو مقنيا لايف واي قبو تليف كبل عديغو بل عيو يالاي ان لبد هذا دقيقه بليس وحن ربا لبد كلمه اناد كو كوبتو اني نقطو قبيل ايو هبلو يهاي و مشغولني رير هبل يما ربا انو انا وحن ربا محي تهي ما أنت محا أودنا بودلان وأركتان أنا وحن أركا إن بودلان يدو دول مجا إيش اللي جايناي صابنا وين شعبكو هذا أنا ديار وأهين إن إسحاليان إيرمان إن مارت إسكول حدون تانو إسسيبر بريان تاس أنا وأركا دم حوا أركتا قصوا هذا هذا سوكو بيس هذا سوكو بيس وقت قال الله هذا دقيقة خفاي دي أوكي ما سنت هاي جالس كاسي ساي ما جاي وعذن waxaan rabaa inaan idin sheego balki waxa ku soo celiyay
kashisheya balki group shirashay waxaan ka dambeeyay idu kuma turturka ka shaqeynaysaan mise balki waxaad hagaajinaysaan horta midda su'aasha iga jawaabo ana waxaan ka shaqeynaynaa adigu maxaad ka shaqeynaysaa bal nooshig adigu yaad u socotaa yaa u hadlaysaa aniga soomaali weyn ba waa hadlay idinka laakiin qabiil ba waa hadlay soomaali weyn ma hadlaysaa naga arnaga bax soomaali weyn ma hadlaysaa rufiyaankii waxaad tahay ugu talagalay meeshaan meeshaadi maa welcome kama tid adigu halkan adiga maaha meesha loogu dao meeshaan waa meel halgan adigu meel baa leeda meeshaada ku ekow annagu kuma soo doonanayno adduunka waxaan ugu nabcay wax qarandumis uu leeyahay oo aan sheergareeyo iyo wax qarandumis uu leeyahay oo aan ka qayb qaataan adduunka ugu nabcay runtaan kuu sheegayaa adigu marka meel baa meeshaada ku ekow ka jawaab meeshaada su'aalahaas ka weydii idinku isweydiiya iyo wixii niisoo qabsada weydiiya halkan adee rufiyaan baa tahay lacag adaa lacag lagu siiyaa adaa dalka gadata adaa maanta hooyooyinku inay isgubaan iyo dalku inuu burburo iyo in budlaan heerkaa gaarta adaa ka dambaysa waxa kaa hadlinayana waa shaqsi ama waa shin lagu siiyey adoo kalena maaha midka anigu aan u baahnahay gar aw aan raadii bal lambarkaagana inaa inta iga soo wacday ahayd blog baan ku saari lahaay maaha meeshaan meeshaade adeer aniga ninihay ilay maan tug baa tahay dalkiis iyo dadkiis iyo gabdhihiis iyo hooyadiis iyo meeshiis loogu talagalay kan banaanbaxaya oo xataa meesha gubayana waa adiga tugyo oo aan rabin dadku inay xaqooda helaan oo aan rabin dadku inay maaragta noolaadaan oo raba inuu beenti iyo barbagandadi iyo dadki u shaqeynaya uu ku qanciyo dhowo meeshaa la dubinayaa iyo waxbaa naloo soo diray tug weynaade qaba qofkaas oo uu kugu soo maqan yaha dee qabta telefonka balac u dhigta aniga balac buu igu yaala saa u dhiga qabo waqtigaa ha iga dhumini bliase waxaan leeyahay reer puntland haddaad rabtaan inaad wax sheegataan horta waxaan idinka dadku wax weyn waxaan anigu la yaabay reer puntland waxay sheegtaan inay dad ilbaxa yihiin waxay sheegtaan inay waddanka aabbahood yihiin haddana ma aqaan waxa ka qaldan haddaad intaas aad sheeganaysa ay dhabkaa tahay oo aad tahay maxaa kuu diiday dulmiga markuu kugu socdo inaad ka hadasho maxaad u dhibsataa markii lagu dhowr waad qaldan tahay meeshaa ku socotana meel saxa ma aha ee ka joog maxaa u dhibsataa maxay kuu dhibtaa maxay kuu dhibtaa tii ku dhibaysaa maanta ku haysata marka maanta maxaa lagugu yimi naftaadi baa lagugu yimi maanta maxaa lagugu yimi adiga xataa lacagta haysatay ee urursan jirtay ee islaamka miiran jirtay baa bakhaaradii kuu buuxaan aboorku kaa cunaya lacagtii a ururin jirtay oo dollarka a ku bedelan jirtay taasaa kaa dhawaajinaysa laakiin dan iyo dal iyo ummad inay israacdo iyo in la wada noolaado maaha waxa kaa dhawaajinaya kaagan soo banaan baxay oo raba inuu banaan baxana ma aha kii la rabay inuu runta sheego ee waxaa tahay mid loogu talagalay lasoo dirsaday oo la yiri si aan laynoo arkin hadday nabad u banaan baxaan hadday boorar nabada qaataan hadday annaga yayna soo aadini jidka ku mashquuli sababta markii jidka inta lagu mashquulsan yahay shaag la gubo iyo dhagax meel lagu soo ururiyo iyo balaayo lasoo guro intaa ku mashquulshan tahay dee dantii waqtigii dhammaaba qof walbiba time buu leeyay timekaaga waaba daasheba waaba kuu dhammaata laakiin haddaad maskaxda ka shaqaysiiso oo meesha lagaa jiro aad og tahay waxaad aadaysaa meeshii aad lahayd taasaa marka uu ka mashquulinaya wuxuu ku mashquulinaya inuu laba sac ku mashquulsanaado inuu soo guro shaag laba sac ku mashquulsanaado inuu dhagax dhigo laba sac ku mashquulsanaado inuu daaro intaa intuu ku mashquulsan yahay waqtigii waaba dhammaadaba qofkii waaba daalayba marka taasaa keenaysa waa mid tuuga oo laynku soo dhex daray kan xataa wax gubaya iska qabta isaga nafkiisa iska qabta isaga nafkiisa iska qabta oo iska celiya oo ha ka yeelinina ha ka yeelinina waa tuuge nimankan markay arkeen inay reer muqdisho si kasta ula hadleen lacag kasta ururiyeen wax kasta sameeyeen ay ki ciwaayeen raba inay haddana xagga gogol ka dhigtaana iska soo cayriya iyaga aada ma aha kaama jirto arrintu inaad dhagax iyo maxay ahaytoy shaag la gubo iyo hoog iyoba inaad ku mashquulsanaato arrintu kaama jirto arrintu waxay kaa jirtaa inaa adoo isku duuban aad aado nimanko meeshay ku soo degeen aad aado meeshay ku shiraayaan aad aado wax aad rabtana aad soo la soo banaan dhigto laakiin intaa halkan lagugu mashquuliyo oo ku tuuga lagugu soo dhex daro adeer ha ku mashquulin shaag la gubay iyo jid la burburiyey iyo dhagax la baabi'iyey iyo meel kuu furayd oo aad ka adeeganayso aad gubtay adeer wax ma keento xalna laguma gaaro ee waxa weeye waxay ka mid tahay qarandumiska waxyaabaha loogu shaqeeyay ka mid tahay dulinimada qarandumiska loogu shaqeeyay ka mid tahay waana middaa midda ina haysata runtaan inii sheegaya shacabkaana kow ka ah adigu intaad ku aragtay shacab le waxbaa iga maqan haddana ku mashquulsan inuu howl dheeraada isgeliyo shaag soo xambaaro dhagax soo xambaaro laami wax soo tubo waxaasoo howla haddaaba hayso maad aadid adeer ciidanka maa gashid oo dalka difaacatid
ما تجيش له عدا وان كوسود دولي أدل يدبت كهريمة إذا كده حركي أفر تكون إذا حانت لغدي جاي أن صادق الدانو يا إذا حانت أفر تكون لغدي ما أنت تكتو حقد أو برتا دي بحقاس كوجرو حقاس بهتاقبتو حقاس بهتاقبتو أدير أتكون مش أولي سكوسعو لبدك غاي ستكوسعو ولا ما عادي مش أنا قصو عايز السلام عليكم ورحمة الله وبركاته magacay wax leeyahay abwaan saki waxaan hadlaa dadka iyo dalka waxaan sameeyaa wadani podcast marka hore u dhibaatooyinka jiraba waxay tahay dadkeena Soomaalida ah ila hadda ma fahmin dawladdu waxay tahay dawlad la'aan waa cadaalad darro dawlad la'aan waa qaran dumis dawlad la'aan waxa weeye waa dadku xaqooda la qaadanayo Soomaaliya xitaa bangi ma laha dheer marka umal malaynayna ma garanaysaa sida hadda ka hadashay dadka ma garanaysaa sameynaya mudaharaadyada dantooda inay jeegayaan qof u hiilinayna meel walba aan joogno meel walba ee Soomaalida degan tahayna waxaa haysta dhibaatooyin tiro badan oo aanay dadku aanay weli fahmin dadkan intay soo doortaan meel walba tuulo walba laga soo dooranayo xamar la isugu keenayo xoolaha dadka dhacaya maxay dadka Soomaaliyeed u qabteen dumarkii oo banaanka u dhalaya dumarkii oo la xoogayo ilmihii oo muxuu ahaa aabala'aan ay ku dhacday markuu dagaaladii sokeeyay ay dhaceen dagaaladii sokeeyay xitaa weli lagama hadlin sidee u dhaceen qabiil qabiil baa la isku diray laflaf baa la isku dilay runta weli maanan taaban way fiican tahay inaan iska dadkii iska hadlaan de Facebook la iska soo galo laakiin reality waa inaan ka hadalnaa reality waa weli meeshii aanan iman ilaa aan taas aan keeno oo runta aynu ka hadalno oo aan ka dhiijino ee waxba hagaagi maaya hawiyaha haddii noqoto waxa weeye hawiyaha way islaayeen laflaf baa isku dilay daarad kuwa islaayeen xitaa markii dagaalada ay sii dhaceen isaaqa way sii dagaaleen oo habar habar baa dhacday marka wixii balgama hadlin la iskuma iman ma garanaysaa hadda haddii aad dadka xitaa isku yimaadaan xitaa laflaf loo eego maxaaba inaad maxaa la isu yimaadaan intii meel wada deganayd oo iyagu islahayd hadda meeshaan aan ka hadlayay Puntland hal qolaa wada degta hal famil baa islaale iyagaa isu yimaadeen oo dhisteen meeshii baa aragtaa waxa ka socday horta ummad goor ma heshiisaa waa markii adigu gudahaagaba horta uu nadiif yahay soo ma gudahaagu haduu duuxo oo gudahaagiba aad cuqdad iyo calool xumo ku jirto oo aadan runta isu sheegin dee banaankan ummad isuma iman karto anigu taasaan aaminsanaa marka sidee horta dadkan gudahooda runta ay u heli karaan laysu raacin karaa danta ku jirtay danta maanta iyaga ay leeyihiin ay u heli karaan qoladan aan maanta ka hadlayno adoo soo koobaysa oo meel kale soo geynay marka horeba Puntland ba Puntland baan ka hadlayaa fofisku maanta uu saaranya maxaa dan ugu jirtaa dadkan reer Puntland ee maanta kuwii dhaheen waxba naga maqan oo banaanbaxayana iyagu dhaawac ay isu geysanaya noqotayna xaruntii maanta boholgaleynta maxaa dan ugu jirtaa maxaa ku dar lahayd adoo dhinacaas ii dhigaysa toobiga kale hay waxa weeye Puntland markii hore muxuu ahaa sicir barar baa ka jira de lacag baa xitaa dadku iska soo printer garaystaan de lacagtii Soomaaliya xitaa foundationkeeda lama sameynin dadkii dollar bay ku iibsanayaan hospitaalada dadkii lama dhisayo biyo la'aan baa meelaha qaar tuulooyinka ka jira haddii ay noqoto ma garanaysaa de Puntland wax farabadan baa u hagaagay balaakiin weli lama gaarin meeshii la rabay sidaad aragtaa dadka gaajada u dhimanaya maanta lacagtii oo la haysto wax lagu gadan la'yahay ma u aragtaa adigu wax qaldan mise waxaad u aragtaa inay gool u tahay maxaad ku dhiilaa walaal waa wax qaldan reer Puntland waa inay ogaadaan inaan arag kala lahayn yartaa in lagala xisaabtamo marka arrintaas dhegeyso waxa weeye reer Puntland inay ogaadaan inaan kala lahayn laflaf la isku sii kala saarin oo deeb jardhe keliya dema charteka ugu weyn ma ogtahay qabiilo kale oo nawaalad degan oo dem xoo ahaa daarood ka mid ah dad far badan baa la degaanan dema charteka kaliya aan ahay balakiin inay ogaadaan dadka meesha degan ee reer Puntland ah meel walba oo Soomaali ah dad far badan baa degan ma ogtahay dema charteka kaliya ma degan inay ogaadaan wixii danta ugu jirto danta guud ee dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland degan inay ogaadaan danta guud ee meesha taala
yesterday loo hormarin lahaa bulshada laysagana dhicin lahaa ma garanaysaa dadkan tuugada ah ee shaatiyada usoo toshay waxaan leeyahay السلام عليكم. هلا وعليكم السلام. كل سعو ولا المقعد يمين كان نقص واحد. ما شاء الله بمر عيسيب عمره لده وحنا كسوع يا. ودك إنجليز خاصة من هذا برمهان. كل سعو أبا يا الله. أوه ما أعرف كسوع كوبي سمحان نقدر سنة سمحان كقدر سنة تعرف ده. والله وحنا كقدر سنة وحوي إن بدلنا كس أكاد لس على دوا الصعدة مركو حوي مجدت كني أدكن. إل كينيا دكان وحوارت إن إلهي وحن فرق لي إن إلهي لا عبسة ذو هدي وحتى رسمت ده فيسبوك أنا كلا هاد لاي أنا وحدي سناي أفقد إلهي كان وين هرت إلهي لا بقى عبق الله ترى أنا كل هذا هو إذا أيوة أوه والله جوي وفصوا وعي ترى خوف كان كجوي واقه هلا سيد ما هلا الله السلام عليكم عليكم السلام قبر باتورتي أو كجرتي إنجليز كهيه كوس عبر ولا الحقي أنا قصو عبر هلا عفوا ولا الله كوس عينا له كوس عهد كوس على بعض دقيقة معاه برنامج كمان لسه عتورتي نادر سفيان أيه ما عالي ماشي أنا قصو عبر كوس ولا الكي وكم أوكي ما عالي هو عالي كوسو عيا ميابلس ما شاء الله kolleg waan soo koobay aniga waxa badan ma qaadanayo to koobinaade kolleg laba qodob way meeshaan marka koowaad aniga kama soo jeedo Puntland waxa soo jeeda Jubaland laakiin dadku waa walaalo saxo soo galgabeenaya oo leeyahay arinta Puntland ay u taala iyadoo qoys qoys baa loo degan yahay iyada Soomaali loo degan yahay haddana qoys walba maamul ayay sameysteen oo dhaxda isku afkarteen soo danta Puntland cidda loo igmaday waa inay garanaysaa loo baahan yahay cidda soo weerarayso iyo meesha ay ka imaanayso waa inuu ku horumariyaa waxa Puntland dan u ah dad baa isku aaminay dadba u dhiibtay iyo aaminay waxa lagu aaminay waa inuu gartaa qofka mas-uuliyadda qaad so marku garto taas dan cidii cadaw ah cidii soo weerartay markaasuu garanayaa arinta maxaad kula talinaysaa shacabka markii la banaan baxay qofku u rabo cabasho inuu gudbisado sidee waa cabashada loo gudbisada kow iyo inay dadkii maarka dalku ka socon waayay ee dibka aragtay waday ay noqdaan maanta meesha kaliya ay ku ururaan oo talada lacagtan ku qaybsadaan taladan u doontaan sida uu aragtaado soo koobaysay labadaas arrin okay banaanbaxa waa kala labo banaanbaxa mid waa mid gudaha kaaga imaaday midna waa mid banaanka laga soo abaabulayo okay state kale oo Puntland ka baxsan banaanbax laga soo abaabulay dan kuma aha state ka Puntland soo haddii banaanka laga soo abaabulay dadka oo qaasha iyo maxaa lahayna salaadiinta hadda barnaamijka banaanbaxyada socda waa barnaamij iyo ay sababeen sicir barar lacagtii oo la diiday dadkii oo gaajo u dhimanaya hooyooyinkii hadda waxaa la ii soo sheegay boosaasa dhexdeeda maamo isku gubtay oo ciyaalka waxay siisay markay weyday dab isqabad siisay kuwa gaajo u baqtiyay arrintaasaa keentay banaanbaxa iyada maxaad ka dhihi lahayd maxaad kula talin lahayd dadkaas iyo dadka haysto hadda waxa ay taal 2 minute ay haddii aad banaanbaxayso banaanbaxa waa okay haddii aad banaanbaxayso si adoo waxba jajabinin waxba halaynin ayaa la rabaa waxa danta aad leedahay inaad sheegato oo wadada xaqa ahayd oo channelka saxda ahaa inaad soo barto inaad wax jabiso maaha inaad wax sii hadlayso maaha midda koowaad waa saas okay midda shacabka dadka kula midda dadka
dadka ku nool Puntland sixir bararka iyo waxa u keena waxaa way dollar wax kuga daalay, dollar wax kuma gadan karaan, lacag shilinka ay haystaan haddii doro lagu bedelo oo dollar ahaan loo siiyo oo wax ku gada waa dhihi kartaa, laakiin tii adoo u bedelin qof wuxuu haysan wax ku gadan karaa. So sicir bararkana taas ayay malaynaad inay keentay. So ninkan mas-uuliyadda madaxda ka ah meesha gadaxa laga qaado ciidan iyo waxa laga qaado iyo state kale arrimihiisa inuu dhexgalo baaha arrinta waa inuu xaliyaa waxa u yaalo Puntland waa inuu xaliyaa xalkeeda keena una martigelinin dad aan qudsaynin gobolka. So haddii aniga qof gobolka la ka imaaday qas uu ka wado meesha aniga aan ku dhashay ama aan ku noolahay waa inaan marka horeba martigelinin dadka guud iyo waxa isaga iyo Puntland danta ugu jiro waa inuu gartaa. Intaas kusoo koobaya. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya, maasha allah, aad iyo aad, thank you so much walaalkay qaali. Hayaa ma santaa nadiif. Adam mudanada. Maasha Allah. Wardi. Qofka bin aadankaahi meeshiisa waa inuu ka ilaashan karo qof kasta oo burbur keenay. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Sax. Waan ka maadinaya sida taa chance siisay. Thank you nadiif. Adigana aad baan kaaga mahadcelinaya sida barnaamijkayga uga soo qayb qaadatay oo waqtiga wax iiga siisay. Thank you. Aad ma santaa adam mudanada. Adam mudanada. Hello. Hello, assalamu alaykum. Alaykum assalam. Ku soo walaal 2 minit. 2 minit. Walaal waa salaam iyo wax soo wacaya CR Washington State ee wax soo jeeda Puntland karaan gobolka Mudug. Sidee u aragtaa waxa dhacaya? Waa islaacsanaya hadalkayga. Horta waxa la yiri wadaanta hadii salka ay ka khaldato horta korka ma gaagto ma garad. Masha Allah. Ku soo. Waa ka xunnay Puntland wax ka dhacay dhaqaale xumada iyo burburka iyo mudaharaadka iyo maamul xumada shacabka iyo dadka iska hor dowladda iyo shacabka iska hor imaanaya ma garad. Aan waxaan oran lahaa arintan dadku ha isdejiyaan, isimada ha loo saaro arinta iyo dadka waxgaradka ah. Maamulka hadda jira oo Puntland hadday tahay madaxweynaha ama ay tahay maaragtay wasiirada ama baarlamaanka iyo dadka wax garanaya dib ha u fariistaan, gacan gelisho hoos baa loo dhaqaa. Lacagta haddii la qaadanayana ha la qaato, haddii aan la qaadanayna waxa weye dowladdu ha qaadato. Xal ha la keeno macnaha dad baa waxaa laga yaabaa gobolka dib u ka dhacayso dad soomaaliya inay ku farxayaan, laakiin ha ogaadaan Soomaaliya haddii hal degmo wax ka dhacdo dad kale waa saameynaysa, dadku waa wada dhasheen, waa dad famila, waa dad ehela. Marka waxaan ku talinayaa arinta ayada dibaha looga fiirsado, dekedda boosaaso waxay ku quudisaa oo ku xiran macnaha waxa weeye ilaa gobollada Puntland, ilaa kilka Soomaalida, ilaa Soomaaliland qaybteed, macnaha dhaqaalaha in khalkhal la geliyo oo dhibaato loo geysto oo dadka baabuurtooda iyo guryahooda la burburiyo wax shaqaynaya maaha, ma garo. Xalna laguma heli karo. Adigu codsi markaad wadato ma ku gaari kartaa inaad intii aad haysato dhib kale usii geysato? Maya. Muhiimadda waxa weeye dadka in loo turo. Ninka dani la yiraahdana xaqiiqi ahaan anigu waan u fiirsaday, waan dhegaystay hadalkiisa in badan. Sababta hadda wax qarsoon ma jiraa, waa recording. Hadda codka maanta aan ku hadlay waxaa laga yaabaa 200 qof inay dhegeysto. Marka muhiimadda waxa weeye nin u dabacsan dadka ma ahan, nin u dhimrinaya dadka ma ahan. Dadka dad masaakiina weeye, qofka dhagaxa ka shaqaysta, qofka yaanyada gadaya, qofka neefka geela qalaya, midka ariga keenay, dadkan dad masaakiina weye, dadkan dad dhaqaale haysta ma ahan. Waxa weeye dadka Soomaalida meesha doonaya hadda ganaadaan 80% waa dad aan dhaqaale haysan. Anigu marka waxaan qabaa 2020-kan joognaa arrinta qabiilka in laga gudbo, dadka danaha goonidana in laga gudbo, dadka waxay uga bixi karaan dhibaatada waxa looga bixi karaa unit. Adigu ama Puntland kasoo jeeda, ama Galmudug kasoo jeeda, ama Kismaayo kasoo jeeda, ama Banaadirland kasoo jeeda, waxa dadkan waxaa dhibta looga bixi karaa waxa weeye waa unit. Hadda waa aragtay wadankan Mareykanka aan joogno markii la dacay lacagta in laa siiyo 100 diiday dadka lagu taageeri lahaa la siin lahaa waa interest isku haya, wadankood inuu burburo ma ogol, wadankan aan ku noolahay Mareykanka soo ma. Yes, that's true. Ha
marka waxa way arinta waxay tahay aan waxaan qabaa arinta in la xaliyo oo isimada ay kaan arinta dadka la dejiyo dowladda lala fariisto markii taa la xaliyana guudan ay doorashada soomaaliya ka qayb galo. Maxaad u malaynaysaa walaal nin aad macquul u ah baa tahay wax badanna fahamsan ogna xaaladda, maxaad u malaynaysaa inaad yar inay keenayso in ay odayadii ilaa Puntland markii la dhisayay iyadu iskama dhismin, waxaad dhisay madaxweynena ma jirin oo lama dhihi jirin madaxweynahan hadi shantiisa sano ha dhammaysto oo isaga haddii loo doortay lama dhihi jirin, ummad baa isu tagtay runta markaynu ka hadalno maadaama nin reer Puntland tahay waqti badan baan ku siinaya. Lama dhihi jirin, ummad baa isu tagtay nooc kasta leh oo Puntland u danaysanaysay. Waxa la raadinaya waxa idin hore loo socdo, waxa la raadinaya waxa idin la noolaado, waxa la raadinaya ma aha in hooyo maanta isgubto in maaragtay dalku dib u noqdo, in hore loo socdaa la raadinaya. Odayaashii marka waagaas meesha gaayay ma waxay kula tahay maxay tahay sababta keentay inay maanta sidaa u dhagaystaan qof iyagu ay gacantooda ku keeneen oo aan waagaa jirin ee hadda dhahaan shan sano u haystaa hadda maysto waqtigiisu gaaray hadda maysto oo dadkii loo baabiyay, maxaad u malaynaysaa? Horta waxaa la yiri dhici iskuntay laisaga dhiibo ka dhintaa ma garata. Odayaasha waxa aamusay waa baqdin ay ka baqahayaan deni iyo maamulkiisa weeye in lagala baxo gurga oo la xiro, sababtoo hadda koor waad aragtay boqol jeer waxaa laga hadlay baarlamaanka oo la fariistay oo la dacdhaliyay in loo soo jeediyo deni markii dekada laisku hayay arrinteeda. Dani waxa weeye waa ninka kan oo aan rabin inuu dadka dhegaysto oo odayaasha dhegaysto. Marka hadduu yahay keligiis cabsi laga qabo keligiis marka isaga iyo dadka kaleeto isaga wax awood badan miya, maxay tahay isaga awoodda keligiis uu haysto oo dadka kale aanay keeni karin ummaddii oo dhan? Waxa weeye hadda xooggoodii baa la ka qariya dadka, waxaa la ka qariya codkoodii muwaadinnimadoodii baa la ka qariya. Nin qof waliba oo maanta soomaaliya jooga hooskiisu ka diidayaa ma garab, waxa uu qof wuxuu ka baqayaa in asaga gooni loo taargibgareeyo, gooni asaga in loo taargibgareeyo. Marka waxaa kaloo jira gobol kasta gobollada Puntland odayaasha jooga haddii ayagu ay qaraar gooniya soo saaraan waxay ka baqayaan qolada kale inay qabiil kale u aragta ma fahanta oo gobolka kale degan. Marka arrintaanu xalkeeda waxaanu arkaa maanta xil hoos la isugu noqdo ama wax la burburiyo ama maamul la rido ama dhaqaalihii la burburiyo lama joogo, aniga caruurteeda garow way joogaan ma garab. Waxa weeye magaalada garow waxay noqotay qaali, waxay noqotay shirinkii lama goyn karo. Mar waxaan ku yiri maxaa anaga naga takooray binaadan kale carada degan waxaan baaqo dirayaa dadka waxgaradka, culummada, dhalinyarada, odayaasha, isimada, gabdhaha waxbartay, hooyooyinka, dadku hay dejiyaan arrinta ha la dejiyo, dad waxgarada arrinta ha loo saaro. Waxaan leeyahay reer Puntland in maaragtay danta wax kasta shaqsiga iyo ummada xoog badan, ummada muhiimsan, runtii markii laga hadlo ummada ayaa muhiimsan, iyadaa xoog badan, ummadda iyadaa xoog badan, iyadaa muhiimsan. Waa in aad dantaada rabto inaad u hadasho. Hodan soo dhawo, hodan Cabdulaabaay soo dhawo. Halo, calaykum asalaam. Calaykum asalaam damacan, waalaykum asalaam seebtaa, waa ii soo geli waaye, waa qabsami waaye. Haa, oo dadkii aa dhan baa u caaya marka hadda xataa kooxdaa ku garaacaysa waa isagiiba jaam ka dhigeen, dadku way arkaan bliis. Waxaan codsanayaa suga qofku markuu ka baxo waa ini siinaya waqti kasta ha qaad, sababta xal baan rabnaa, sidan xal ma aha. Maxaad isleedaha way ku guulaysan karaan ama dan bay u tahay reer Puntland? Sidan maa dan u ah, ma siday ku jirtaa dan u ah? Bal ku socmaan. Waalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa adiga iyo maaragtay ummadweynta soomaaliyeed meel kastoo idaafa adduunka ka joogto. Waxa weeye eedda Puntland muddo dheer bay dhibaato ku jirtay, walow maanta ayoo kale ayna weligeed dhicin. Haddana waxa weeye xal deg deg ah bay u baahan tahay, digjoojin bay u baahan tahay Puntland.
waxa weeye meel halis bay maraysaa xaaladeedu hadda. Ninka haystana nin dad iyo dal iyo Soomaali iyo dowlad iyo adduun kale jecel maaha, waa nin meel kale ku fadhi waxayna iyo gruubkiisa oo dhanba, waa nin qolo kale iyo dowlado kale u shaqaynayo, arrimo inaka waaweyn ku jiro oo dadka iyo dalka iyo wuxuu u jeeda ma laha. Marka lama dhowran kara ninkaasoo kale iyagaana iska qaban kara, ayagaana mataqaana loo baxaya inay si degdega isaga qabtaan. Maantana mudaharaadkay sameeyeen wuu ku saxsanaya, laakiin waxay sameeyeen laamigoodiibay iska jajabiyeen, iyagu dhisteen cashuurtooda lagu dhisay ay ku soconayeen, ma ay ahayn inay jajabiyaan laamig, ma ahayn inay guryaha jajabiyaan, ma ahayn inay shacabka arbushaan. Waxay ahayd madaxtooyada iyo mataqaana maaliyadda labada meelood oo fidnadu ka socoto inay inta hor dhoobtaan, ay maaragtay si nabadgelyaha u mudaharaadaan, dhigtooda sheegaan, dooni mayna anagu waxaan isku dhaqmaysa dhahaan, lacagta iyada noo fasax dhahaan, naga bax oo naga tag mid kalaan dooranayna dhahaan, iyagoon dhagax tuurin, iyagoon wax jajabin, iyagoon laami gubin. Waxa weeye waxaasoo kale waa fawdo, qofkii wax wadamadiisii miyuu raadsaday mise dalkiisi miyuu iska jajabin. Meeshiibu ka leexday sababta waqtiga ay gelinayaan balfiir adi dhagax lasoo guro iyo shaag la keeno iyo dab la raadiyo hawshaas fiiri maya. Dadka mudaharaadba ma yaqaan, horta reer Puntland reer mudaharaadba maaha, waa dad bisweyn u jooga oo waad aragtay oo iska shaqaysta oo iska dhagweyn oo iska si jeeda oo waxa xukuma dulliga waxay rabaan ay sameeyaan. Sidaad u aragtaa inay tagaan nimankii xamar arrinta uga soco weyday ee intaasoo jeer xataa u diyaar garoobay dadka inay baastarada u qaataan si ay dowladda ugu eedeeyaan, laakiin ceebtooda soo baxday inay maanta halkaas saldhig u noqoto. Siday kuu taabanaysaa maadaama gabar reer Puntland tahay? Waxay ii taabanaysaa sharaf dhac iyo karaamad dhac iyo magac dhaam iyo bahdil iyo hanjab. Nimankii aad ogeyd oo xamar laga soo ceyriyey oo dowladdu iska caabiday oo shacabka xamar iska caabiyey inuu dani intu casimo oo u yeero qaradubis oo dhan, isagoo dana shisheeye maataqaana ugu yeeranaya oy filinaya cashuurtii shacabka baktiyey ee baabacay ee qaar isgubay ee qaar maxaa gaajada u dhintay, dad badan baa dhintay nadii. Waa haya sawiradii baa xataa haya, shan qof oo mayd haya, kumaama isgubtaan haya. Oo brima iyo sugunta iyo terso chicken iyo hilib iyo malay inuu u siiyo xaaraan maqdac weeye, dadba gaajo u dhimanay. Shacabka reer Puntlandna ma yeeli karaan, mudaharaadkana ma joojin karaan, madaxtooyada iyo mataqaana maaliyadda meeshay ku shirayaan yay ka dhaqaaqin, nayd yay dhaqaaqin, ha taagnaadaan. Laakiin ha joojiyaan, sidan xal wax laguma helo. Waxa weeye waa inay aad ku mashquusho waxaan ana la lahayn, taas ma aha inu kumana saboot garaynayno. Waxaan inu ku sabab garaynayn waa laga soo horjeedaa mida inay nimankaas u ogolaadaan. Anigu waxaan leeyahay nimankaas rabaan dalkii inay dumiyaan, ee ummaddii joogtay xamar ay ka fariisan weyday, ee markay arkeen in gacan biro laysaga qabtay, dadkii ka hor yimaadeen, shacabkii ay kari waayeen, xataa masaakiinta ay lacagta u qabiyeen barkood la goosteen, inay maanta xagga aadaan. Waxaan leeyahay anigu kolley nimankaa inay iska soo qabqabtaan oy ka hor yimaadaan, oonay u ogolaan inay soo galaan ama seexdaan kuwa hadda kuwa joogana iska soo saaraan. Adigu sidee u aragtaa? Anigu waaba mowqafkaygaabaaba, waaba ku dhawaaqayaaba. Waxaan leeyahay shacabka Puntland nimankaas arandumiska Ilaahay iyo Rasuulkiisiiba diiday, ee dowladda iyo Soomaali iyo nabad midna aan rabin, Puntland meesha laga burburiyo qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed yay noqon, ugu ogolaanina dhagax isaga saara isaga iyo dani iyo iyagaba dhagax waa inaa isaga saara. Haddaad nasab tihiin oo islaam tihiin oo iimaan leedihiin, qabyaalada iyo liidnimada iyo ilduufnimada iska daaya. Maanta Chinese baad haysataan, waxaad haysataan Chinese dahabi ah oo aan qof nasiib lagu soo maro. Cadkiinina raadsada nimankaasna naga saara. Aawa, idinkay idiin imaadeen, idinkaa meesha jooga anagu ma joogno, idinkaa naga wakiil ah, iska saara magaceenna iyo muradeenna ay dhaamayaan. Aad yay noo soo jeedina saara. Puntland baa laga dumiyey qarankii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed, yay nagu yeerino taariikh qoranta lagu noqonay. Ha la saaro, wax laamigana ma gubi ka dhaan, guryaha ma jajabin ka dhaan, mudaharaadkiina afka
afkaha ka shaqeeyo adduunka maanta afka meelaha ay joogaan ugu gala meelaha ay joogaan hortubta u diida inay galaan inay fariistaan inay wax cunaan inay shir nabadeed qabsadaan oo israaxaystaan u diida laakiin ha ku mashquulin yaan lagugu mashquulinin waxaan dan kugu jirin jidadka iyo dhulka ayna ka jajabinayna inagaa dhisanay dani ma leh mucaaradku ma leh aranjaal ma leh waa xoolaheenni cashuurteenni baa lagu dhisay inagaa ku dhaqmayna nimankaas hadday garowga ku shiraan reer budlaan u idinka gablanna idinka gablanna idinka gablanna aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad hooy khayr allah ku siiyo allah ku siiyo allah ku siiyo allah ku khayran halkaa ka wada halganka ilaahay kulliibaan aamiin kulliibaan baa inta aad iyo aad waxaan leeyahay oo aan idin leeyahay dhalinyarada hoyooyinka dadka wax garanaya inta hadda maaragtay anigu cuqaal iyo hadda caaqilo iyo dadka oo kale iyo maba dhahay sababta waa niman iyada nafkood jeebkooda u shaqaysanaya qof ma dhici karto inuu dhaho qof hal qof baan ka cabsanaya no shalay iyadoo colaad jirto iyadoo wax walba jiraan bay waxay rabaan amarkooda u socon jiray maanta marka ma jirtee meesha dana kalaa jira qof kasta oo dalka iyo dadka dilaya ama duleynayana horta allana waa ujeedaa maalinaan maanta ahayna waa lala xisaabtami doonaa laakiin waxaan leeyahay shacabka waryaan laydinku mashquulinin meelaan wax idinka jirin idinkama jirto inaad intaad jaagag soo urursataan laami gaboobay oo isagu ayaa rabi taagan oo baabuurku mari karin oo biyo markay dhacaan ay bes tahay oo airborkiina markii roob ka da-o doonyo lagu soo gudbo ha isku qasbinina inaad meeshi kaleo aad u gudbayseen markaad doonida kusoo gudubtaan aad burburisaan ee aada kuwa tuugada ah meeshay ku jiraan idinkoo ku bannaanbaxayseen idinkoo u diidaysiin dantiina taasay ku jirtaan waxaan leeyahay ha u ogolaanina kuwa lasoo dirsaday ee dadkooda iyo dadkooda rabeen inay cunaan ee dadkooda $6 iyo $7 ku iibsanayeen ee markay ka socon waayeen oo layska celiyey inay maanta saldhig inay noqdaan inay maanta idinku soo cararaan ha ka yeelnina ha ka yeelnina inay idinku soo cararaan ha ka yeelnina inay maaragtay idin soo aadaan ha ka yeelnina halo asalaamu calaykum calaykum asalaam bay life aa ku jirtaa waan ogahay ayo ku socba ku soco horto aad idin salaamay dhammaantiin adiga iyo inta ku jirto daawanaysa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu horta aniga reer gurowa ma ihi reer budlaana ma ihi laakiin gabar hooyo soomaaliyeed baan ahay maasha allah ku soco waana dadkayga ayaga xataa inkastoo aana deganayn xagga waa dadkaygii soomaaliyo dhan baa wada dhalato walaala maantana waan ka xumahay wixii ka dhacay aad iyo aad baan ugaga xumahay soomaalida waxay ku amaaday haddii la dhimahayo reerka waa layska duwaa maxaa talaayo u diraysaa waxa keliya aaliya waxay saahda 11 ha usoo bixinahe dhammaantii soo baxahe ee meeshoo jooga uu taga idinka waxba iska gubina idinka waxba jibinina oo boorarkiina wadatiin ay ku qoran tahay wax alla waxaa u baahantiin dhibka aad dartiin halaasaan u faraaya walaalsideed u aragtaa raggii xamar ka degweyda ee dhibka aragtay ka haysato ee waxa aragtay aan kaa qarsoonay ilaa midiya waa ku jirtaay inay maanta halkaas saldhigu noqdaan oo barkoodna tegay barno kusii socdo oo ay halkaasba ka rabaan inayba meesha dhan oo soomaaliya cadowga looga danayo oo dalka uu ka socon waayo inay noqoto sideed u aragtaa maxaase diraysaa raggaas maxaa u diraysaa meeshaa u aaday inay dalku aanu dhaqaaqin oo la baabo horta raggaas meesha keligood iskama aadina waa loo yeertay yes waa loo shaqeeya kulligoodna waxbay ka wada sameyn yihiin ninka ay u tageen iyo ayaga iyo kan waqooyi galbeed jooga iyo kan jubbaland jooga waxay ka wada sameyn yihiin baabi'inta iyo duminta ummadda soomaaliyeed iyo dalka soomaaliyeed iyo dowladnimada soomaaliyeed intaasay ka wada sameyn yihiin waana bec mysteriyaal waana mafia is aroosatay oo ummad soomaaliyeed iyo dad soomaaliyeed dowlad soomaaliyeed iyo dal soomaaliyeedba aanan u jixan jixayno waxa ka dambeeya odaygii bakhtiyey mille salaawi ra'yigoodiiba ra'yigiisii wali ku shaqeeyaan waxayna moodaan qaarkood weli inooga nool yahaba maasha allah maxaad ugu baaqaysaa marka dadka halkaa degan shacabka halkaas maxaad leedahay sidee uga hortegi karaan bay kula tahay shacabka horta waxaa la yidhi quraan shacab aroortay kulax waa jiitay xamarkay ku maamaaheen
haddii ay isku duubsamaan yaraankooda iyo weynkooda iyo hooyadooda iyo aabahooda iyo ciqaalkooda iyo kulligooda ada isku duubsamaan war ciidanka imaaraadka ay soo tababareen iyo kan caloosha weyn loo haysto inuu gaal yahay inuu muslim yahay la kala ogeyn dad baahi u baktihaay dad baahi isku gubay oo intuu geel u qalo oo siinaha kuwada calimiin ah inuu gaali inuu yahay inuu muslim yahay waxaan ku sheegay ma arkaan allah weyn oo oge isku duubsamahe aad iyo aad thank you so much inaadeer allah ku cisay yaan ku leeyahay soomaalinimada abeen wanaagsan inaadeer maasha allah tabaarakallah maasha allah tabaarakallah waa maqlaysiin waa maqlaysiin qof kasta oo walaala qof kasta oo damiir leh qof kasta oo maaragtay ka naxaaya dalkiisa iyo dadkiisa ma yeelayo inuu maaragtay u ogolaado in la burburiyo calaykum asalaam ku soco walaal salaamu calaykum calaykum asalaam ku soco barnaamijku waa la socotay saadaa soo gashay ku soco sideed u aragtaa maanta arrimaha jira inay nimankii dalku ka degi waayey ay maanta dhufaysalka u tagaan iyaga oo isku dana danina uu noqdo meeshu dadkiisa u shaqayn lahaa nin dadkana u shaqeeya oo dadkaasoo dhan yaan qancaynin aan wax kaleeto aanay maraynin dadkaasoo qanca ma ogiye iyo in dadkii soo banaanbaxayay ama rabay inay cabashadooda gudbiyaan ay waxaan dani ugu jira intay ku mashquulaan meeshoodii ay mari lahaayeen iyo meeshii ay ka adeegan lahaayeen ay burburiyaan bal ku socdo soo koobaysa walaashaqaan assalaamu calaykum horta dadka soomaali dhamaan waa salaamay salaamaya walaalayaal horta arrintaas waxawey laba arrimood weliya ma fiican labada aadimooda waxay tahay arrinta oo ka jirta badda gobolka oo puntland oo ah nimankan kusii qulqulaya horta oo ku hormaraya jaar garay barnaamijka ku socoba kusii qulqulaya oo aan ognahay xaaladooda iyo meesha ay wax marinayaan inu maanta buntland oo sheeganayso inay tahay hooyadii soomaaliya maqalkaygu si fiicanabaay ku socogaa qadaacadhaca kugu jirta laakiin waxaa taataabanaysa iska joojiya marka waxa weeye buntland oo ah sheeganaysa inay ahayd hooyadii soomaaliya ee ah dowladda maantay soomaaliya ku naaloonayso meesha laga soo dhunkay ee lugaha looga soo taagay inay maanta noqoto cadowga soomaaliya aad bay niyad jab noogu tahay aad baan ugu xumahay inay noocaas oo kale buntland lagu soo dhaweeyey dadka ugu faanaya 1991 la idiin celinayna iyo maaragtay marti bay dowladdu noo tahay inay maanta buntland marti geliso aad bay horta waxaan jab noogu tahay buntland oo laba sheeganaysay 22 sano inay jirto oo wax uga kordhay jirin intaa jirti macno ma samaynaysa hadaadan aqlmacnihii aqliha usa gaarsiisna hkaaga buntland inay 22 sano jirtay cidna iskuma diidana laakiin waxaa la isku diidaya waxay tahay buntland wixii laga sugaayo ma tahay horta buntland maanta in lagu soo dhaweeyo dadkeedii gaajo iyadoo u dhammaanayaan nadiifa aad bay horta waxay u tahay buntland waxay ugu tahay niyajab halkaas waxaan ka aragnaa ninka meesha hadda haysta inuusan ahayn nin dal iyo datoona unaxaya inuusan ahayn nin soomaalinimo unaxaya inuusan ahayn nin shacab buntland unaxaya inuusan ahayn nin soomaalinimo raba inuu yahay 4 sano aad joogtid jeebkaaga buuxso waxaa cuni kartid cun waxaa si dowladniyaysa ka dhalani malaha meel kalaaba inaloo kasoo gabaad taaganaani kan soomaali maha anigu soomaalinimo uma jeedo nimanka kan kulli xaaraan bay wada cuneen kulli xaaraantibay ku mabayaan ma doonayaan in sal ula dhigo qof walba calooshiisu la tashanayaan caqli calooshaada cadow aan ahayn calooshaada malihi cadowga ugu weyn waa haddii caloosha ku gaamisoshacabka hadda wuu kacsan yahay berina waxaan ogahay howlo badan inay jiraan maxaad ku baaqaysaa maxaasad leedahay maanta ina kuwii banaanbaxay wixii ay sameeyeen see u aragtaa inay banaanbaxu waa kala duwan yahay banaanbax inaad banaanbaxdaan
oo waxa qabtaysa sheegatan xaq baad u leedahay laakiin waxa meesha ku jirin in aan tideena burburisay hantid adiga laga qaaday ee ashuurtaad adigoo yaayay gabaa lagaaga qaaday oo lagu dhisay oo bilicdaad ahayd oo gaariga ku maray oo biyaha lagu soo marsiinay oo maaragtay sharaftaadi wejigaaga ahayd inaad burburisid dambina way kugu tahay waa dambi wey diintan islaam uma ogola in la jijabiyo wax aan habboona in la jijabiyo in la baabi'iyo lama ogola hantida in la baabaasho qarash baa galay xoog baa galay xoolaa galay maskax baa gashay waxtar bay dadka u leedahay aynaga jijabi horta waayo dadka soomaaliyeed banaanbaxa qaladaa ka fahanteen qaladaa ka fahanteen banaanbaxa banaanbaxu maaha wax dadka waxaad ka cabanaysiin cadaalad daro iyo dhibaato idinkiiba cadaalad daro sii samaynaya idinkiiba dhibaato sii samaynaya taas ma ku helaysiin cadaalad waxaanu cadaaladu heli weynana dhibaatadana taasaa ka midaba inaanu kusoo noqon hantidayadii oo anagu dib isu jijabino taasaa gulugooyo weyn ugu aan waxna horeyna uga socon kari lahaa maanta haddaad laamigaagii burburistid yaa kaaga liita haddaad laydarkii jijabisid yaa kaaga liita haddaad dowladii bartay meelihii lagu talgal dadka shacabka wax loogu qabanaya baabis yaa kaaga liita bari xagee wax lagu qabanaya maxaad kusoo koobaysaa lambar soomaaliya soo wacay aan ka qaban rabaa marka waxaan kusoo koobayaa nimanka hadda yimid meesha imaaday horta safarka u tagay anu waxaa dhihi laha kuwa ha lagu mudaharanto kuwaas ha laga soo saara halaysa soo cayriya dhagax laga soo saara soo cayriya iska soo cayrisa dhar wax dadkooda u turi waayo oo meeshay deganaayeen u turi waayo asaguna dan idinkamale asagana dan idinkama lehe baarlamaanka budla hadday wax jiran yihiin waana ka gaaray haka tuuraan dadka waxaa ha ka horreexiyaan dadkiiba camday gaajo dad baan maqlaya gaajo la jirtay dadimanaya hata waa ognahay dad lacagta haysteen la diiday hooyo miskiino maryankii haysatay aan laga qaadanay maxay wax ku cunaysa maqlyaha jajabsanaysa maxiisay cunaysa iska saara dhihi lahaa dadka cadaan waxbahayna ka jajabinina laakiin dadka dhagaxina kaga saara iska saara intaasaan kusoo gabagabeya lifean ku jiraa ma lifekaa ka qayb qaadan rabtaa halo waxaan leeyahay aad iyo aad aad iyo aad waxaan u salaamayaa inta waxgaradka waxaan leeyahay nimanka dalkooda rabaan inay iibiyaan rabaan ummadooda inay laayaan dadkii joogay muqdisho rabeen inay qarxiyaan baabi'iyaan gubaan ee u socon weyday maantay meesha waxay u soo aadeen waa isku xiran yihiin awalna dani iyo axmed madoobe iyo inta lamidka iyo dadkii kuwii soo dirsaday baa ka dameeyey in maaragtayay laga shido horta meesha u weyna ubucda ah oo xamar ah inay gubato markaa ka dambe lagu marmarsoodo dee waa kaasa waxaan sheegayna waayo markaa meelihii kaletana jaanisyadii iyo wixii la rabay laga fushado tii baa socon weyday markay tii socon weyday oo dadkii indhihii furteen oo qof walbiba meesha uu lahaa uu istaagay bay hadda dhaheen loree xagee aadi karaa midda kale aan hayo oo caddeymaheeda aan hayana waxay tahay lacagtii ugu badnayd baa taallo maanta budland oo la keenay iyaguna meel ay wax soo marayaan dowladda halkan baaq baan u diraaya waxaan leeyahay nimankaas markay soo noqdaan waa in la baaro markay arkeen inay xawilaadihii soo geli weyday ay meel u imaan weyday maantay inta ugu badan oo ay meesha u tagayaan ma aha wax kale inay wixii kale ay samayn lahaayeen oo ilaa muqdisho waxba waa uga socon waayeen taleefonkoodii xataa waa shaqayn waaye inay dadka ku wada xiriiraan wax badan baan ogahay wallaahi haddaan halka aynii soo dhaho soomaaliyeed kulligiin gogoradaha madaxa saaran lahaydeen laakiin waxaan diidayaa in maaragtay wax badan oo aan lai ogolayn aan bannaanka soo dhigo raggaas waxay u baxeen inay maaragtay wixii ay ku tashan lahaayeen iyo sidii haddana xamar bal leenka kale oo la samayn lahaa intaasoo leen baa laysku dayey intaasoo wax baa laysku dayey intaasoo barobagan daneed baa la samaystay intaasoo wax baa la sameeyey si kasta waa la yeelay waxba waa socon waayeen lacagihi waa imaan waayeen hadalkii waa socon waayeen dadkii waa kici waayeen masaakiintii buulooyinka ku jirtay oo la rabay in la kiciyo xogaad in la siiyey way qaateen xoogaad la siiyey way qaateen way carareen maanta waxay u tageen meesha inay shilimaadkana ku qaybsadaan talooyinkii soo geli waayeen ay soo qaataan
لقدر كله أو إلا إمارة يان مقدسه والله إمارة يان هذانا بربر كمشي كبلاب لهين أو إلا إمارة يان مش أرنتي هذانا قسك أي حمر كبلاب لهين بمشي لغوص قاضنا يان ثلاثة سلوتري حقت هذانا وحياة دولت دنو أكتهي وحن لا يا مركر الجدلان إسكس عيري كواسا أباهن إن كوجبتان شاقة كواسا أباهن إن أتلاقى حد لام يجدك يملي هي جريرة أتكبر بنسا أتكبر برسان فينا وضياش إسكس عيرية على شو شقي سياش إسكس عيرية مع كل إن لجوا صار رعية صار رعية واحدة تينا كمطلناي ما أنت وعد جيستي وذاك أم لا يهرت إنك إنك عقل بدنية بل قف دن أو مسؤولة أو مركي للرب إنه هذا قصب هذا الكيس إنه هنجبات قليه أما إنه ميران لو جوجين آدم أوهي واحد دفتة عن تابنين وضياشة يعلم ماذا يشعبك أنا واحد لهم ما بقرنا أنا واحد أمن سنة هاي إن دولمي عاد إنهم قيبك أهيدين ديارو أهيدين مركو هوري ومانت إنه هاي لكن سيدا عاد سيقا هذه كرتان أوكلية وحيته هذا بقى هذا نيسين تلما قاعدة نيسين وحيته إنكم وحكا لكم مشغولين ومالك كلا آدم يا آدم ماشى التلاذ إني كجرت آدم ماشى التلاذ إني كجرت آدم ماشى التلاذ إني كجرت آدم فرماج هذول ندايو فرماج هو شخصي أنا وضل كي أنا وضل على مايا أنا وحرية دايد عن ربع أنا وجالس لك جالس فرماج ما بدنا من فرماج ما رح وينك دل يو كبح ماش كبح على شو شقيستيو روفيان كاي روفيان يو كبح ماش هذو تفضل كان ليه هذا ماشي أنك الله يوابد له من داني للرحان الجوغة من فرماجة الجوغة وانا تاسويو إنكنا اسكوبا يانك عجلنا لوغو دمانا ايو شعب كيدنا إلامية دي ايو يوميلي اي مرايين بربرنا ايان اسكا سو عيرية اسكا إلالية توغة هل كاسا أباهم لان يروي نفتن الله عبسان ايسان ما بقرنا ايو محايتا انا هادا عبادة ايسانو قاجة ودمان ايسانو هو يرا قاجة اسكوبا ايساي محايتا واحاك عبس هادا وعفر بعد ما طي كونه وداوة ما هاكل دي متي ما حبت بقى وده تمرك اللي قدي لاي أنا روح الغول لينايو وأنا الصابحين وها الغول لينايو وأنا أكون مشغول شد على حمل دكتي شغلة جبته تاس واي وها الغول لينايو ما أها وح كليته ما أها وح كليه هلاو ولا السلام عليكم السلام عليكم عليكم السلام لايف أنا كجرام لايف ما يسوى عادي ها هيا كوسوع وقت جا وسوق جا جبين ربعان كوسوع حراي وها كبير ربعي كوسوع هنا ما هذا صوغة شمسوا كوديرت ما كوديرت مسوا صوغة شهادة ما يوا كل سعر وان كل سعر ذي ولا ال أو شو ناكسن وهذا يصير أرتا إلى هي حكا عبال مريو كل جنب رنتي ما أنت بلان أو شق سعرتي ما أنت أما غريب أوج سعرتي وان لسعرني runtiina siyaasadii wanaagsanay oo qiyaar socod ka ahay oo buldan lagu yaqaanay oo buldan ruuxeedana wax ugu taalay Soomaaliya oo dhana wax ugu taalay wadadii waa laga leexiyay ninkan hadda meesha jooga iyo nimanka lagu xanto Aaran Jaan iyo dadka ma aragtay ay ku xiran yihiin ya kale leexiyay maalin walbana dhifka Soomaaliya oo bulan ay kamid tahay ayay ka shaqeynayaan marba marka ka tambaysa way ka sii darayaan bulan oo Soomaaliya ama ugu nabad fiicnay ama ugu nolol fiicnay oo dadku indhaha uu ku hayay oo loo baxsan jiray maanta ayadii inay gaajo isku gubayso oo dad yar ay ka nool yihiin oo wixii dakadooda iyo ayrabuurkooda iyo canshuurtooda ka soo baxayay meel lagu shufto xamar baa lagu hawlgeliyaa baa la leeyahay banaanbaxyada xamar iyo dadka Soomaaliyeed difkeeda iyo dadka Soomaaliyeed isku dirkooda iyo waa sida lagu soo gaaraysa ayaa looga shaqeeyaa baa la leeyahay marka waxaan ku soo gaabinayaa waxa la yiri nin doqona ayaa ood qaadi waayay markaasii hortu kala la iigu daro إنتي أسوق بدلًا وشرف يا كرامة سومالي تهدي ذكى لهاي كلا دري أو سكوا ذيلا يومالي يومي حمر يوتبلان يو كفر قلب يوم إيش إلى هذا ملك الصو سومالي أتلاعب ذي كنا هذا هو كتيرة ساس ما هاي كل جسبا معلنا كل جسبا وحي القان
حلوقة إسافتنا أورتا أسوي من مدح ويني سوماليا ميا يسوي من مدح ويني إيش بلان نين كان وعلن دلك يدك بلان هكذا شرفتوا ذي هسوي عشدين وحكوا عابين هسوي عشدين وحشلي إيش جينا يجين وإلى هاي وحنا هاي خويدي hooyadii Soomaali aabina ku tirsadaan ku ayn haddii hooyadii tiidin qeyr Allah ay maanta waa hooyadii burburka maanta bucaarad kibe maanta waxa runu tahay maanta waa waxa weeye waa waa meeshi waa gabadha meeshu degana jiray maxay idii sheeg waa waa Itoobiya labaad qaybti kulli waxa weeye way ka sii liidataa marka waxa weeye runtii adeer dariskaaga iyo ehelkaaga iyo dadkii aqli ahaan iyo xool ahaan ee dad ka jeebroon tahay in loo gargaaro loo baahnaa haddii dab laga huriyo dabku adiguna wuu ku soo gaarayaa dulanka uu ka wado Soomaaliya inteeda kaleeto yaa Puntland gubatadiibaa soo gaartay weli way fiican yihiin dabkaasaska ha iska damiyeen dadkii u talin jiray ma dhammaan laakiin dad badan oo wax gal ah yaa dhintay ilaahay ha u naxariisto waa dadku waan ka soo jeednaa waan garanaynaa weli sidaad u aragtaa shacabka maxaad kula talinaysaa nimanka u tegay rabaan inay halkaa ka soo abaabulaan haddana optionkii labaad ee lagula soo noqon lahaa dalka burburkiisa iyo iyagana afkood markay banaan baxayaan waxa looga baahan yahay labadaaba kusoo koobaysa lambar Soomaaliya aad ku garacayeen waa maadsan tahay waxaan kula talinayaa shacabka Puntland banaanbax nabadgelyo ah oo hantidiina iyo laamiyadiina iyo guryihiina iyo waxaad dhisateen aan duwinay ayar banaanbaxa mukurka gacantiina iskaga guuriya waxaan leeyahay dad islaana haddaa tiidiin maanta laba shay baa Puntland u siman dad nasafka sheegan jireen ah oo ku aftirsada inaan noqotiin muradii ka dhacday oo inkaaro ku dhacday oo hoogay oo ba'ay inaan noqotiin labadaas ayay simanay dadka ku sii qulqulaya oo qarantumiska oo Soomaalintumiska oo ku soo caanbaxay fadeexada iyo ceebta waa badka waa gabdhagad waa dhulgad uhuribay ka sii liitaan war waxaas iska soo cayriya war ha ku shaabadoobinina war taariikh wanaagsan baan Puntland ku naqaana una rajaynaynaa Puntland maanta yee fashilmi waxaas iska soo eriya haddii allihina alla yahay dad muslina haddaa tahidiin oo aad duca naga rabin oo ilaahay culayska iyo qurbada aad dareemaysiin ilaahay inuu inka dulqaado Puntland iyo Soomaaliya oo dhan ilaahay inuu u gargaaro haddaad raftiin iska soo dulqaada kuwaa dulanka halkaas u aado daalimiinta daalimiintaas iska soo dulqaadaan leeyahay reer Puntland mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad adi iyo asxaabtada waan salaamayaa ilaahay ha ku barakeeyo dalka loo istaago aamiin aamiin adigana allah ku xafido adoo kalena allah noo soo badiyo waa maxay alaykum assalaam walaal alaykum assalaam aday wadaba soo qabsadeen lambar badan baa dhacaya lambarkan aan qabanno aragno isagana halo salaam alaykum assalaam waqtiga waa igu dheeraaday inaad waa ka bixi rabaa hayeen live kuma ku jirtay mise hadda soo gashay halo ku soo adeey walaal waqti badan ma haysteen halo qof telefoonkiisa lagu caayay ku soo wacaya adigaaba lagu daba socdaay waxaan leeyahay horta baarlamaanka anigu lama hadlaayo sababta baarlamaanku waa kuwa iyagii lasoo doortay oo qabiil meel ku tagay haddana iyagii oo qabiil meel ku tagay haddana la cayrinayo markii hore na la leeyahay oday iyo qabiil iyo reer hebel ha laga keeno nimanka noocaas ah meesha ay joogaan sababta iyagaa kule xasaarad baan ka qaadnay yay xasaarada ka qaadeen xasaarada ma madaxweynaha u dhiibtay xildhibaanada mise qabiilaha soo doortay meesha keenay qabiiladii soo doortay markii lasoo dooranayo kaliya ay ku shaqaleeyeen laakiin marka meesha yimaadaan iyaga ma metelaan qolo kale u shaqeeyaan qolo kale metelaan marka kuwaas iyagu wax aan dhaho ma garanayo halo ku soco walaal waqti ma haysto ku soco inaadeer live kuma la socotay mise ku socodo ku soco waa ku maqlaa
horta baarlamaan anigu lama hadlaayo baarlamaanow talaabo qaad baarlamaanow nimanka ka hortag ma dhahayo iyagu baarlamaanka naf